qoraabobe yuusuf tucaale oo ka mid ah siyaasiyiinta reer somaliland oo horan xil uga soo qabtay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee somaliland uu maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii dhowaan uu madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu raalligelinta ka siiyey shacabka somaliland xusuuqii ay dowladdii maxamed siyaad bare ka geysatay goboladii waqooyi. Qoraabobe yuusuf tucaale oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi, ka bilaabuu dad gobol bay ahayn oo gobolnimadoodii bay keeneen oo waa la qadiyey oo khaladkaa waxaa la saxay buu yidhi lix sannadood kadib. Garo oo waxaa lagu saxayaa maxuu ahaa Jibraahim Ciyaalba Ibraahim mise laga dhigay ka'annama ummadda ay ka maqnaayeen xilal caynkaasi ah ama waxay tabanayeen ay waxa ahaa inay gobolnimadoodii siisteen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si yaroo fudud ayaa wuxuu isaga yidhi cafis baan weydiisanayaa, isla markaana jabhadihii dagaalamayey waxaa laga doonayaa inay cudurdaar bixiyaan oo ay dadka cafis weydiistaan iyo wax caynkaasa. Isagoo markaasuu ka soo noqday Itoobiya oo la sheegay inay ku kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan ilaa iminka xukuumaddii Soomaaliland wax wara laga haynin oo ka soo baxay, annaguna inta aanu sugaynay bal inay wax soo yeedhaan oo ay wax ka sii iftiimiyaan waxaa sababo ka dhacay laakiin tii aanay ilaa iminka dhicin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wixii ka dhacay Soomaaliland ilaa Ingiriiskii markaanu leeyahay gobonnimaha la qaatay oo waa la midoobay oo waa laysu yimido afkiisa ma soo maraysa Soomaaliland. Gobollada waqooyi dee lixdankiin gobollada waqooyi ma xoroobin Soomaaliland wax xorowday. Soomaaliland baa ay israaceen Soomaaliya, laakiin tii uu ka xarigoonaya uu ka xishoonaya inuu afkiisa soo mariyo. Ninkaasaa maxaada weydiisanayaa waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxa la yidhaahdo, waa kuwii dhageerta halka galay. Maxamed Siyaad Barre halkan muu iman, Cali Samatar halkan muu iman, halkan xooggii dalka wixii la odhan jiray oo qaybihii oo dhan lasoo wada qaaday ayaa dhagartaa geystay. Dadka waxaa lagu sigtay oo lagu dhowaaday in dadka la buufiyo oo ay sidaa ku suulaan magaalada Hargeysa. Dad may shahiidin, magaaladu way shahiiday sidii Khalabja ay u shahiiday oo Ciraaqa markuu Saddaam kiimikada ku buufiyey ayaa Hargeysa u shahiiday. Taasuu leeyahay waxaan weydiisanaynaa saamaxaad ma soconayso? Waxaa soconaya dhagar dagaaloo la galay, xasuuq la galay, meel ka dhac lagu sameeyey bani aadamnimada, in maxkamadeedii la sameeyo way ag joogaan Cabdiraxmaan Guulwada halkaa ku khudbadeynayay inuu fadhiyaa laga yaaba, haddaanu fadhiina markuu rabo wuxuu la qadaynayaa. Bar hadda tusaale yar baan siinayaa. Cabdiraxmaan Guulwada guddoomiyaha gud ku-xigeenkii guddidii wadahadallada ayuu ahaa, afkiisuu ka qirtuuri xaq bay way mutaysteen in la xasuuqo, xaq baanay u lahaayeen. Maaha wax laga sheegay, wax lagu eedeynayo maaha, isagaa yidhi wuu bedelay. Wuxuu ku bedelay nin dalxa la yidhaah oo la yidhi waa brofesor. Reer Hargeysa waxay u yaqaaneen haddaad naxday jiilaal, qoladaasina brofesor dalxa ay u taqaanaa, shingaani buu ka hadlayay. Wadda halkaa marta oo Cabdulaahi Suldaan Timo Cadey Farmaajo si uu Timo Cadey isu marmariyo u bixiyey ayaa wuxuu yidhi xaq uma lahee, waxaa xaq u leh Qaasim Hilowle iyo Dr. Raajis iyo Dr. Raafi iyo naxariistii jirnay Ilaahay ka wada waraabiyo. Timo Cadun halkaa kuma dilin, isma odhan ku dil, xataa Yuusuf Xaaji Aadan buu dabeedna wuxuu yidhi Qaasim Hilowle oo sameeyey astaantii qaranka ee Soomaaliya toosoo isku tiirsada waa reeshingaanin uu leeyay. Waxay ku maahmaahaan cimrigaag oo dheeraada geel dhalaayana waa ku tusaa. Meer isku jira heestanna waxa wuxuu yahay tulid geelahoo dhacan baa toogasho ugu badheedhaane, madalkeenniyoo tegey baa nina dhagax u tuurayn, bal halkeen laysaga keenaya? Seebu Qaasim isagoo maahmaada ku maahmaahi jiray uu tulid geela u garanaya. Nacaybka Soomaaliland baa isagana looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka. Farmaajo waa kaas nagu khuukhin maaya annaga Itoobiya. Adeerkii markuu Itoobiya tegey 7-20kii May 1988-kii Nazareth shideeda meel Soodari la yidhaah, isagiyo Mingisto biyo kul ku dabaalanaya ayaanu burciya Hargeysa soo galay. Taasuu wax ku qaadan lahaa nidaamka afweynow may qaalibnayn Itoobiya. Maantana isaga uma qaalibnaa Itoobiya. Wax ka weyn waxa isaga ka dhaxeeya ayaa naga dhaxeeyo, dee anagu jaalaanu deganahay. Dad baa naga dhaxeeyo, xuduud baa naga dhaxeeyo, dhul baa naga dhaxeeyo, amni baa naga dhaxeeya.
مركا إففارها مغضنا أنجا كقعد كان هنا أنجا أبي نوخو خن مايو شبهدوه حب حيان سامح هذا هو يديستان دتكنا وحل جاي لفرماشو تاد دميرو لوشيك أو كويو كمتشراني دميره هنا لوشيك حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسة.